그리고 죄들에 아니면 죽은 데 나의 죄들 아니면 죽은 데 내가 거의 쓰리 나를 여기 다 해 받아들이 애유를 이제 하에 쇼오리 와하 아저씨 이거 뭐라 쓰가 컴퍼니에디 와하이 도리 나 와하 이네 하타 샤가티 시야 나를 여기 다 해 받아들이 laga baryayo waa dhalinyaradeeni jaamacadaha ka baxday iyo dhalinyaradeeni xirfadaha baratay aynu siino shaqa carbin iyo shaqaalaysi halka kulli waxaan arkaa anagu in markaa lagu dhaqmo ama la dhowro xeerarka shaqaalaysiinta ka hadlaya ee jiwaan la samaysay ugu hore in siyaasadda shaqa abuurka oo ka hadlaysa markaa in la mideeyo awoodaha shaqa abuur la dabaqo insha allah waxa markaa wasaaraduna ku jirto insha allah in markaa sanadka cusub maadaama sanadkan la ansixiyey markaa ay ku dhaqmaano markaa la dadajiyo baa la yidhaa anigu horta waxaan ka yeegay dhanka waxbarashadan ka yeegay markaa xalka afartii qodob ee ku soo koobeen maxaliyadan wataa kow ardaydu inay ku dadaalaan iyo xarumaha waxbarashada soft skillska iyo etiska shaqada in la yeesho jaamacado polytechnica oo ardayda soo saara technicalka ah iyo in technology badan iyo computer content manaahijteena lagu soo daro dhawaaqi doonaa isla markaana aynu qaadan doonaa afar qof oo inta ashiiba afartaa qof ugar lama idadaala inay yihiin laakiin waa dhalinyaradiina ina soo hortagdo qofku masiirkiisa siiyo isla markaana kartidiisi awooddiisa soo saarta anagu positionkan on technical and technology ahaan waxaanu kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadano saddex qof oo inta ashiiba oo inta badanna ka shaqeeya wixii allaale wixii inta maanta weyday fursadana insha allahu tacaala dib baad ka heli doontaan wasaaradda shaqgelinta arrimaha bulshada iyo qoyskuna idinkama daari doonto
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من